السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقاعدين يا هروتو وقاعدين يا هروتو أدي هذا الباسات كتشا ذا عداوه إسكوتير سنة ذا أقلتير لانتي كليغي متاقمي هدينا نسكاشن تاوية لمينة بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرك وهر يا وحن جعلنا لهاكم إن أي سنة مريم فرح كدية دكتور محمد عبد الرحمن نظيف اللبان محمد عبد الرحمن نظيف فيو اللبان روضة عربي هل كان أكثر سويس تاقان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقاعدين يا هروتو وقاعدين يا هروتو عدكين وحوص وقاعدين يا هروتو وقاعدين يا هروتو ما شاء الله آدي آد باد أمات سنتين انتين ايقرنين المقعي واسنة المريم فارح كاهية ولقصوا دور تجوبلان وحان آدي آد أسلاما يا هلبانة الصومالية يكوي كينيا إيو دمان مرت شرفك آدي آد بان أغفر فرحسنا إن المانتك قيب قارتو سنة قريها أغادينيا أني غورت انتيني أقاني نوحان هاي قفكي أس أستي أغادينيا داداب waxaa laga yaabaa intiina inini garaneyn laakiin waxaan ahay qofkii ugu horeysay 2010 kii as aastay on alif dadab waxaan ahay cheerleady oo on alif dadab ilaa haddana waan ahay marka insha allah waxaan rajaynayaa soomaali heshiis ay ogaadeen oo xorowday madama aan ahay xildhibaan soomaaliya waxaa waaye soomaaliya inay heshiiso dunidana la heshiiso ogaadeena inay heshiiso inay xorowdo insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo marka waxaa waaye hadalka ma badinaayo marti badan baa inoo joogta aad iyo aad baa idin salaamaya ogaadeena ha xorowdo insha allah waxaan rabaa marka hore sidaad u aragtaanba waxaanu ka koobannahay baarlamaankii golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo aqalkii sare ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxaan rabaa anigoo magacooda iyo magaca shacabka soomaaliyeed iyo magaciina iyo magaca madaxda jabhadda wadadiga xoreynta ogaadeenya oo ugu horeeyo admiraal maxamed cumar cismaan iyo xubnaha kale ee jowxa ee shacabka iyo golaha dhexaba iyo dhammaan salaadiinta aqoonyahanada saxaafadda iyo dhammaan dhallinyarada fanaaniinta gaar ahaan kuwa gudaha kenya nairobi iyo kuwii ka imaaday jigjiga iyo idinkoo dhan anoo magaciina ku hadlaya waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa inaan runtii waxaa sharaf furtay ii ah aniga iyo saaxiibaday xildhibaan rooda soo dhowow xildhibaan rooda sacad hala siiyo halkani mow agteeda mow waa xildhibaan rooda carab cabdiweeye waxaa sharaf weyn ii ah hortaba markii ugu horreysay anugu waa kasoo qayb galo iyo saaxiibadayba munaasabadan lagu qabanayo sanad guuradan 38-aad ee kasoo wareegtay
aasaaskii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya sharaf weyn bay ii tahay inaan hortiina soo istaago. waxaan rabaa runtii inaan salaam iyo hambalyo halkan uga diro meel kasta oy joogaan jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ama xisbiga wadaniga xoreynta ogaadeenya. hadda xisbi way noqotaan malaynaya, waa ahayn jabhad mase ahayn. waxaan rabaa marka inaan uga faa'idayso munaasabadan oon u hambalyeeyo xildhibaanka laga soo doortay xaafadan Islii, Yuusuf Xasan oo markii afraad ku soo baxay, iyo xildhibaanka cusub Maxamed Cadow, iyo MC-yada dhammaan inta soo baxdo waan u hambalyeynayaa. waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah. horta Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya way isu baahan tahay. haddii ay noqoto Jabuuti, haddii noqoto Somaliland, haddii noqoto Somali State, iyo haddii noqoto North Eastba, horta intaas iyo idinkoo dhan xildhibaanadiin iyo anaga idin ah Soomaali, anaga idin ah shanba ka kooban tahay, shakti baan anagu nagu aarusan. marka waxaan runtii aad iyo aad iyo aad aan farxadana soo koobi karin iyo ah inaan hortiina soo istaagno annaga oo idinku matalayna, aad iyo aadna waan idinka mahadcelinayaa. waxaan rabaa inaan hal kelimo siiyo Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo gacanteeda midig taagan, inuu asagana hal erey ka dhaho. waadna mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو أنا سبحان السلامة هي حلبانك رئيس دورتو كما كونجي هي حلبانة ذاك اللي مثلا دولة كينيا أو مرتين لو يهاي وأنا واحد وفا أنا أنت ذا الصومالية ذا استوتي بذا اشترفت أيه وبروح ذاله ذا الدار أو الجليي إلى كسو بحري أو يوسف حسن ورنتي بعد ذهب كي يقول يا مدو صومالي مال خستا مركو أنا سبحان السلامة هي ورور وينها جروح مدح ديسا أو ملف ذا أو مدح ذي هرية مدح ذا برابط وان سلام هيا لفتح هرية ودنيا وغدنيا وحكم كل سلام يا دم قفل أو صوماليا أو كسر قيب جلي مناسبة دموين ما تمرك ومالين تاريخيا ومالين كم بدأ مالنا الصوماليات دم هذا مدى الصومالي دم هذا كسر يشوفته جب هذا جروح أو ملف وحيوته هاي حلبور ونعكسن يتدل على إسوق هي afartan kii sanad la soo dhaafay iyo ka badanba in maanta loo dabaaldegayo oo weliba si nabadgelyaha loogu dabaaldegayo dhammaanteenba waxay noo tahay maalin farxadeed. waxaa weeyaan waa dhaxal ummadda soomaalida meel kasta ay joogtaba ay ku faani karto, iyadoo weliba laga soo baxay xilligii dagaalada oo la isu bedelay inuu qali ku shaqeeyo ood xasuusano jeneraalka iyo markay soo degayeen la qaafilayay iyo inay guulo badan ay soo hoyeen. waxaan rabnaa dhaxalkaa soomaalida in la xafidoo la ilaaliyo in la sii horumariyo isla markaasna ay noqoto jabhada xoreynta jawxa inay noqoto jabhad lagu daydo xaqa muddo badan ay soo wadeenna in lagala qayb qaato oo lana taageero si buuxda loo taageero. waan ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay horumarka ay gaareen iyo maanta meesha ay marayaan. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad iyo aad baad u baahsantid. katashada cadaawo isku tiirsanada aqaltiir laantii keligii ma taagne haddaynaan iskaashan tal yeelamayne. katashada cadaawo isku tiirsanada katashada cadaawo isku tiir sanada aqaltiir laantii keligii ma taagne haddaynaan istaashanin talayeeramayne. katashada isku tiir sanada ogaadeenya soomaaliya guulaystay.